محمد وعلى اله وصحبه وسلم شقالها كوميشنك دورشونك قرنك اوغو هوريه غودوميها غوبلكو كوميشنك حقيها فرينتي دولته هوسه مغالده بربرا غودوميها غوبلكا اغاسيميشا غود هلكن مريا يا شقالها كوميشنك غودهام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته رنتي مانتا ومالين دي تاريخيه waxaan ka hadlaynaa oo farriin isku mid ah dhamaantiin oo bishubkeedu yahay in dadweynaha reer Soomaaliland iyo gaar ahaan reer Saaxilba inay kaar ka qaataan in farriintaasi waxa weeyaan kaarku waxa weeyaan ki muujinayay in qofka muwaadinka waxna dooran karo wax isagana la dooran karo oo ah xuquuqdi aasaasiga ahayd ee hoggaaminta dalka ama heer degmaha ahaato ama heer gobol ama heer qarantay doono tabaha noqotee waxa weeyaan oo kale xuquuq guud oo waxa weeyaan dalalka jaarka ah iyo cid kasta oo weyn la tartamayna marka la yiraahdo 3 milyan baa iska diiwaan galiyay Soomaaliland iyo marka la yiraahdo 500 oo kun baa iska diiwaan galiyay de maxay tahay in isku dhadhan maaha marka reer Soomaaliland oo dhan waxaan ku tirtirsanaa inay kaar ka qaataan waliba farinta maxay tahay in commissionka doorashada qaranka gudoomiyihiisa ee gobolka Saaxil ee dawina taabsiyeena waxa weeyaan farin culayskeeda leh waynu dadaalaynaa haddaynu rabno gobol ahaan inaanu gobolada la tartanno ilaa goboladaba tartamaya iyo inuu qaranku qaramada jaarkeena la tartamaba waxaynu haysaa waa kaarka farriintan waa farriintaas oo qura dawladdu dadaalkii ay samaysay dawladda hirgelisay inay hawsha qabato iyo commissionka doorashada qaranka shaqo adag adag bay qaranka u hayaan mahad bay naga mudan yihiin dhammaantood runtii in heer gobol iyo heer qaran labadaba waxaan leenahay reer Soomaali iyo reer Soomaaliland reer Berbero iyo Britoolayna xamanine guud ahaan saaxil iyo berberaba hal la qaato kaarka ballanteenu waa kaarku aynu qaadano waana mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu